مدحوناها جمهورية الصومالي لان مدني موسى بيح عبدي ايا قصرق مدحتوية الصومالي لان كو قابلي وفودي كسو قيب قشي مناسبة دي لغو حسي يسو دنقوري دي كسو وريكتي مركا الصومالي لان ديبولاسو نقطي مدح بناني دي دا او كو استي سنيد سنة دي كون يساقال بغل يكوب يساقاشن كي بشي ميسي دي دي توبن كي دي او كاقب سونتي قصرق اللوغة الرمية جمهورية الصومالي لان مدني موسى بيح عبدي مدحوينها سومالي لان ايا قابلي وفتيقي كسعودي دالكا اينو دريس كانهاي اي جبوتي او اينا غلاسو قيب غلاي حسكا ما انتا قراني مدى سومالي لان اي سيدي دي تبان كمي اساقو مدحوينها جمهورية دا سومالي لان وفتيقا او غم هل عدي سيدا والالتين نمادا له اي اينا غلاسو قيب غلاين وينا انتا ما انتا قراني مدى جمهورية دا سومالي لان اي سيدي دي تبان كمي او قران كاني او قوني اسكو تاقي sidoo kale madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi waxa uu qasriga madaxtooyada ku qaabilay waftigi ka socday dalka aanu jaarka nahay ee Ethiopia ee ka soo qayb galay munaasabadii loogu dabaal degayay 30 sanadood oo jamhuuriyadda Soomaaliland ay ahayd qaran gooni u taagan oo horumar ballaaran ku talaabsaday shacabkiisuna ay guulo ka gaareen gooni sitaagii ay qaateen madaxweyne Biix ayaa waftigi ka socday dalka Ethiopia ee ku matalay xuska مناسبة maanta qaranimada Soomaaliland ee madaxtooyada ka dhacday ku bogaadiyay sida ay waqtigooda ugu soo horeen Soomaaliland si ay u muujiyaan garab istaaga Ethiopia ay Soomaaliland garab taagan tahay Ridwaan Aydiid Ismaaciil Akiid warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland qasriga madaxtooyada